ومحسن تحي ومانتي مدحوينها الوزارها هي وزيرك تيرسن حكومة ريال جيبوتي يعني لكل ما وحان مرك هراء وقام هاد عليه شعب كرير جيبوتي ومثل أي مدحوينها الوزاري سو هيلك أي أمد الصومالية اللي قرب تاقيهين وحانو شاقي لغا صوب اللابو جيبوتي كو جيبوتي لابو هي عرطة إن أي أهيد وحيد دليي دولة نمد الصومالية أو مانتا مرأيسا ميلون أكسن إنان شعب كرير جيبوتي وقام هاد عليه dadaalkii ay naga labistaageen dhigii ay ku bixiyeen heel walaal iyo ciidamada reer Jabuuti ayaa maanta waxa uu dhaliyay umada Soomaaliyeed wadankeeda inuu maraayo meel wanaagsan waxaan u sheegay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in dawladda Soomaaliya ay diyaar u tahay inay aad ula sii shaqeyso dawladda Jabuuti iyo shacabka reer Jabuuti oo walaalahanahay ahna dalka aan isugu dhownahay maadaama marka Soomaaliya ay soo hagaagayso inaan bilaawno sidaan uga wada shaqeyn lahayn arrimaha dhaqaalaha arrimaha ganacsiga arrimaha isu socodka dib u dhiska dalka in dawladda Jabuuti iyo shacabkeedu ay gacan naga siiyaan waxa uu ahaa wada hadal aad u wanaagsan aad u hufan ay ku dhahan tahay walaalnimo iyo kalgacaltooyo waxaan loo soo dhaweeyay si aad u wanaagsan oo iyaduna aan aad ugu riyaaqnay wada hadalladeena waxay ahaayeen wada hadal aad u wanaagsan waxaan rajayn doonaa inay tusaale u noqon doonto qaabka mustaqbalka aan u sii wada shaqeyn doono hadii Ilaahay raado ujeedadeedu waxay tahay si xoojinta wada shaqeynta labada wadan annagoo diirada saareynay xoojinta amniga labada wadan dib u dhiska ciidamada dalka Soomaaliyeed wada shaqeynta sidii dhaqaalaha geeska Afrika loo kobcin lahaa gaar ahaan Soomaaliya hadda iyo dawladda Jabuuti sida ay uga qayb qaadan lahayd maalgashiga hadda ka socda dalka Soomaaliyeed iyo inaan iska kaashano siyaasadda labada wadan siyaasadda geeska Afrika siyaasadda dunida iyo sida dawladda Jabuuti gaar ahaan madaxweynaha sharafta leh madaxweyne Ismaaciil Umar Geele oo aan uga waday fariimaha fan madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya si uu noola qaadi lahaa shaqooyinkaas aan ku guda jirno marka la soo koobo shirarkii aan galnay si wanaagsan ayay u dhaceen si wanaagsan waa loo soo dhaweeyay waamaas asaaska dawladnimada Soomaaliyeed oo maanta taagan oo umada Soomaaliyeed ay arkaan iftiinka duwankii hore waxaa buddhig u ahaa dadaalka dawladda iyo shacabka reer Jabuuti hadda waxaan soo gaarnay waqtiga aan wax wada qabsan lahayn Soomaaliya hadda waxay maraysaa waqtigii iyada la maalgashan lahaa waxaan isweydaarsanay sidii aan u kala baran lahayn sidii aan hay'adaha dawladda labada dawladood aan u dhisi lahayn sidii aan maalgashi u sameyn lahayn sidii aan isugu xiri lahayn labada wadan iyo qaaradaba waxyaabo badan oo Jabuuti aan ka baro karnaa jirto ah sida ay ula dhaqmaan dunida sida ay dalkooda dib ugu dhisaan taariikhda ay soo mareen inta anagu aan dhibaatada ku jirnay laakiin markii la soo koobo hadda waxaan ku sii ballanay inaan gacmaha isii qabsano maadaama aan nahay laba shacab oo walaal ah le premier somalien est arrivé à notre invitation à Djibouti et il nous a expliqué le nouveau visage de la Somalie ce n'est pas le visage que toute personne a de ce pays. La Somalie a évolué. La Somalie n'est pas uniquement un pays qui lutte contre le terrorisme. La Somalie a nettement évolué. C'est ce qu'il nous a expliqué aujourd'hui. C'est d'abord le combat pour l'économie, la stabilité, la construction. Ils sont passés dans la phase de construction. Ce n'est plus ils ne sont pas dans la phase de la lutte contre le terrorisme.